Grazie Amade. Il 2000 volavo anche per la Iemma non riesce. Siamo volati, ma la consolata è anche per lui. Quindi il paese lascia un po' di questi grandi allora, se vuoi che ci vai a scuola, sto stando 2000 uomini, anche per lui, buca, e sa perché noi tutti mi sembra una scelta di dietro, anzi, una scelta di dietro, non per dire, non si era lei, era lei, era lei, dove non va a cuore, e va per lei, va a come la camera, a come una gara, per che tutto tempo, se una gara, con delle misere, e te, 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 ku horeeyo ta aqoonada fahamka erey waxa weeyaan waxa jira aqoono lagu shubay lacag kale waa sax waxaan ku sheegay audit findings-ka ama waxyaabihii baaristeeda nooga soo baxay ujeeddadu waxa weeyaan wasaarad ayaa aqoon furanaysa dabeedna lacagti qoondada lagu shubaya laakiin wixii loogu talagalay way isticmaalayaan laakiin waxa fooqal sharci ah inaanay ka isticmaalin khasnadii dowladda ee ay ka isticmaashay aqoon loogu shubay markii taasu soo baxday ay noo cadaatay oo waajibna nagu ah inaanu findingskaga ku sheegno sidoo kale aanu ku sheegnay saameynta ay yeelanayso ilaa xadna aanu sii barbar dhignay xalka lagu xallinayo waxaas qoraal baan samaynay xisaabiya guudna uu sameeyey lagu joojiyey qoondooyinka gaarka ah inay wasaarad furan karta aanay jirin qoraalkaasaana naga baxay laguna joojiyo bankiga dhexe u qornay taa tallaabadan waanu qaadnay laakiin sababtan u muujinay waxa weeyaan inaanu ethicskayga ilaalino wixii aanu aragnay inaanu ku sheegno xisaab xirka oo aanaan oran kol haddii amarteen oo la joojiyey waxba ha sheegina laakiin wixii nooga soo baxay xisaab xirka inaanu sheegnaabay noqotay qodobka labaad oo ahaa deynta deynta waa sax waan ku sheegnay iyadana audit findingskayga weliba si adag baan ugu sheegnay waxaanu ku sheegnay dhibta ay keenayso waxaanu ku sheegnay xalkeeda waxay isweydiinta lihiin maxaad waaranka u sii daysaan idin soo maraya waxaa ka horeysa maxaa miisaaniyadda loogu soo daayay miisaaniyaddu gul waan siiyey muxuu soo ansixiyadoo deyni ku jirto aanu deynta garanayna waa inagu xeer baan fulinaynaa xeerkuna waa miisaaniyadda golihu wuxuu soo daayey miisaaniyada ay ku jirto deyn deyntii iyadoo kala faafa marka naloo keeno waaranka ku qoranta waa deyntii nooca ahayd hebel waa inaanu sii daynaan ku eegno ma ku jirtaa tiradii guud sagol sadeed toddobaatan bilyan ku jirtay miisaaniyadda waxaanu diidaynaa koob iyo toddobaatan bilyan inay noqoto laakiin mar kasta food book-ga waxaan ku hubinaynaa inay tahay 70 bilyan marka hadday gunta ka soo xumaato oo wixii xeer noqdo annagu xeer ma bedelno laakiin xeerkan fulinaa siduu soconayay sababta markaa waaranku noo marayo iyo sababtan mar kasta uga qaylinay inaan u sheegaynaa 2019 baan ku sheegnay 20 baan ku sheegnay iminka waa la sameeyey maxaa la yidhaahdaa recommendationska list baa la kollay sameysay wasaaradda maaliyaddu laakiin responsibility-gaygu waa anagoo intaas haddii miisaaniyadda aanay ku jiri lahayn halkaasaan iska dhigi lahayn umaanaan aqbalneen waxaan filayaa inay taas ku filan tahay